Isbitaalka Dr. Xaawa Cabdi ayaa maanta waxaa laga bilaabay olole caafimaad oo soconaya muddo 7 maalmood kaasi oo si bilaash ah loogu adeegayo bukaanada u baahan qaliimada guud. Warkan waxaa faafinaya wariyaha magaalada Muqdisho Ismaaciil Aadan Bariise. Barnaamijka ololaha caafimaad ee lagu gol leeyahay sanad guurada kontonaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Isbitaalka Facaweyn ee Xaawa Cabdi ayaa maanta ka bilowday xarunta weyn ee isbitaalka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ololahan caafimaad oo soconaya muddo 7 maalmood ah ayaa waxaa sanad waliba si bilaash ah loogu adeegaa dadka u baahan qaliimaha laysarka ah. Sidoo kalena waxaa 50% laga dhaafaa bukaanada u baahan adeegyada kale ee uu bixiyo isbitaalka. Maanta uu bilowday ololahan caafimaad ayaa waxaa durba soo buux dhaafiyay isbitaalka macaamiisha ku xiran adeegyada uu bixiyo isbitaalka Xaawa Cabdi, waxaana uu soconayaa barnaamijkan ilaa 28 bisha November. Cabdinaasir Maxamed Xasan Cado oo ka mid ah maamulka isbitaalka Xaawa Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay ujeedka ololahan caafimaad. Runtii maanta waa ku faraxsannahay in isbitaalka Toreyso Xaawa Cabdi oo horey uga dhici jirtay kambeyn la mid ah sanad guuro walbo oo maaragtay sanad walbo ka dhici jirtay bishan 11-aad, maanta 22-da bisha 11-aad 2021 ayuu noo bilowday sidaad u jeediinba, wuxuuna socon doonaa 28-da ilaa bisha 28-deeda hadduu Alla idmo. Sidaad ogtihiin, isbitaalkan Toreyso Xaawa Cabdi waa isbitaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga furo, kaasoo muddo 49 sano shaqaynayay. Barnaamijkana kambeynkana waa caada dhaqmeed hore usoo jirtay Toreyso Xaawa Cabdi Alla naxariisto ay hore u samaysay, kaasoo aan dabaqayno hadda inaan mar walbo sanad walbo sanad guurida isbitaalka aan ku aadino, islamarkaana aan u adeegno bulshada Soomaaliyeed sanad walbo bishan oo kale. Sidaad ujeediin, dadka maanta si free ayaa lagu qaabilayaa, sidoo kale qaliimada ayaa free ah. Wix walba oo isbitaalka laga qabanayo waa 50-50 ama 50% qofka bukaanka ah waa lagu caawinaya. Hadduu alidmo, dhakhaatiirta qaybahooda kala duwan ayaa heygana, bukaan shaqaalaha ayaa sidoo kale heygana. Runtii idinkana waad ku mahadsantihiin inaad maanta xaruntaanada aad soo booqataan oo aadna soo salaantaan kambeynka sida u socdaana qayb aad ka noqotaan. Barnaamijkan ololaha caafimaad ee sanad guurada kontonaad ee isbitaalka Xaawa Cabdi ayaa ah mid sanad waliba la qabto, kaasi oo ay ka faa'iidaystaan dadka ku nool magaalada Muqdisho islamarkaana si bilaash ah loogu fuliyo qaliimaha laysarka ah bukaanada ku xiran isbitaalka. waxaana hindisay Allaha u naxariistay Dr. Xaawa Cabdi. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.